ugu yaraan boqolaal u badan Eritreya iyo Soomaali ayaa isugu soo baxay magaalada Oslo si ay ugu baroordiiqaan walaalahoodii ku geeriyooday shilkii ka dhacay jaziirada Lampodsa ee ku taala wadanka Talyaaniga. Baroordiiqdan ayaa waxaa soo qaban qaabiyay jaaliyadda Eritreya ee dalka Norway oo doonayay inay muujiyaan sida murugada leh ay ugu xun yihiin shilkii ka dhacay halkaa. Muddo hal dar laga joogo toddobaad ayaa dad u badan qoomiyadda Soomaalida iyo Eritreya ay dalka Liibiya ka soo raaceen dooni si ay u yimaadaan wadamada Yurub iyaga oo markaa weydiisanayay magangelyo siyaasadeed. Hase yeeshee waxaa halkaa dooni kula qalimatay dadka magangelyo doonka ahaa oo inta badan ka soo jeediyay qoomiyadda Eritreya iyo Soomaaliba. Baroordiiqdan ayaa lagu qabtay xaafad u dhow badda oo magaceeda la yiraahdo Akarbriige si ay u dareemaan shilka musiibada ahaa. Qaar ka mid ah dadkii goobta ka soo xaadiray oon halkaa kula kulmay ayaa ii sheegay inay aad ugu xun yihiin musiibadan, laakiin aad moodaysay inay eedda dusha ka saarayeen gaar ahaan xukuumadda kalitaliska ee wadanka Eritreya oo aba yidhaahdeen uu xukumo keliya taliya. Waa sidaa hadalka ugu dhigeene. Dadkii goobta baroordiiqda ka socotay ka soo xaadiray ayaa halkaa ugu duceeyey dhammaan dadkii ku dhintay iyo kuwii waxyeeladu ka soo gaartayba. Ugu dambayntii waxaan indhahayga ku arkayay qaar ka mid ah waalidiin ay iyagu caruurtoodii doontaasi ku dhinteen oo halkaa ku barooranayay walwal iyo walbahaar xuna aan ka dhehanayay wajiyadooda. Mahad Muhammad Abdullah, Hctv, Oslo, Norway.